kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee Universal TV oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Universal TV xarunta saddexaadna ku leenahay magaalada Tan Hargeysa alaabo barnaamijka waxay idin daadihiisaa anigu ah Samir Cabdullaahi Xasan daawadayaal waxa aad tabaysaan shaqsiga idinku horeeya ee caawa barnaamijkeena lagu furi doono ahna maxamed dalfanaan haye maxamed ku soo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Universal TV Samir aad baad mahadsantahay wan dhawey waad ku mahadsantahay sida nooga aqbashay martiqaadkayga waa ii farxad walaal anigu inaan barnaamij aanu qabtay Universal TV oo TV aan jecelahay aad baan adigu mahadsantahay adiga ayaa mudan baan ku leenahay maxamed dalfanaan mahida magacani maxamed dalfanaan sababta kuugu baxay dalfanaan in Samir horta su'aal wanaagsan magacayga horta saxdi waa maxamed xuseen cali kaayn allah yarxam raaximina aba fanaanaha hawladii waa bari iyo kuwii walaalaha harkisaba marka hiddu bartaas kiimo abtirsiinu baan arkay abtirsiinu baad u aragtaas haye maxamed waxaan ku sii socon doonaa heesahaaga heesta ugu horeysa inuu ugu daahfurayna daawadayaasha barnaamijka waxaa la yiraahdaa heesta dheegag heestaas eriyadeeda iyo laxankeeda iyo muusiga in horta sidaad sheegtay magaca heesta waa dheygag erada waxa lay walaalkay xasan qiso gadarbu jooga aad baan u salaamayaa laxankoo nuuruddiin calaamaan sidoo kale isagana aad baan u salaamayaa waxaa muusiga ku faryeeristay ustaad maxamed sheeku bishaar sidoo kale salaan kaliya laaba hawadu marnay codkuna waa aniga codkuna waa adiga daawadayaal laga hantiya heesta dheygag iyo maxamed dalfanaan ayaan idiin kala bixi doonaa Isu deli tirano, rabbi, u
dhammaystiray nafta inaad inad inaad inaad ku dheertahay waa sidaa sida dhararto kugu dhaatay adigee dhayal yaanu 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 kula noqon inaad ku dheertahay waa sidaa sida dhararto kugu dhaatay adigee dhayal dhayal yaanay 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 kula noqon inta aanan uba dhicin qalbigaygu dheeli inta aanan uba dhicin daawadayaal intaas ayaan kaga soo laabano heestii dheyga haye maxamed heestan jacayl badan ayaa ka muuqday aan kula kaftamo adiga jacayl makugu dhacay maxamed arjimiray jacayl horta de wax qof walba ku abuuran haye yaryo weynina toonamaa kale leh haye anigu ii soo maray lakin ka bogsaday lakin jacaylka dhabti wakad guri kala soo toosto kiina alxamdulilah ilaahay weysiiyey laba hablood yoridiiba gurigii joogay aadna un salaamay alxamdulilah iyagana aad baan u salaamayna haye maxamed fanka goorma ayaad kusoo biirtay goorma ayaad kasoo muuqatay musharaxyada horta wax masraxa wax igu horreeyey tartan ay hon cable tv ay qabteen haye oo fankii fanaaniinta loodhan jiray haye 200 qof baan tartan ku galnay haye heese qaraami heesaan gaarulana wa jiray nasiib wanaag adigu ilaahay wuxuu igu geliyay inaan kaalinta kowaad galo anigii lix xubnood oo kale waan sarbax fudna lagu qabtay shahaadooyin baana la guddoonsiiyey horta masrax markaas iga horreysay aan dee dhiirinaan ku karo laakiin isaguba juhdigiisun bulahaa isaguna juhdigiisun bulahaa laakiin goorta aad fanka kusoo biirtay ama ay kugu dhalatay inaad fanaan noqon karto horta wallahi aan u dhex taagan baan arkay skiil fanna waan ahaa dee horta mar haddaan ku dhex dhashayba xilimaa tii ma male laakiin shaashad xilligaas iga horreysay shaashad xilligaas ayaa kuugu horreysay haye maxamed ma jiraan dad kugu soo gacan qabtay fanka amaba kugu dhiirigelin jiray wallahi horta wax allaaliya horta wax fan sheegta intii dee dhallinyaro ah sadiintii waaweyn dhammaantoodana xurmiyo sharafaya haddana intii waaweyne waalidin bay waday marka qofnaanoon orhani waxaan laakiin si gaara iyo si guud ahaaneed buu sheegaya fankayga dee aqoonta horta ka qaalisan wax walba markaad laakiin iska socoto de waxba ma tihid lakiin aqoon haddaad leedaa iska socoto de qof buuxaate wax aqoon fan aan u sheeganayo jira cali gacal kuled oo teemba sida loo raacay baray ninkaasan abaal weyn horta uga hayaa fan anoo dhammaan wada haya lakiin ninkaas si gaaraan isagana uga saaya daawadayaal intaas ayaan kaga soo laabano waxaan idiin soo qaban doonaa heestii unkod maxamed heesti unkod unkod horta waa heese koobiya aan qaadayo waan jeclay inaan qaado oo cabdihalil si gaaran isagu taageraa taasu maan igu kaliftay inaan heestiisa hees kamida qaato walow aan unkod weliba si gaara usii jeclay cabdihalil warsamaad baan ugu ducayna ilaahay caafimaad sareecna siiyo waa fanaan sharafi karaama soomaali ka mudan dhammaanteenna wada ducayno daawadayaal waxaa in sugnaabo waa heestaa unkod iyo fanaanka codka toolmoonle haye Thank you.
matayo arnata matayo anata maylaw chaylo drogon mayo onila pin mayo ayro weran matayo ilen amsi mayo erko gesi matide matayo anata maylaw chaylo drogon mayo onila pin mayo ayro weran matayo ilen amsi mayo ergo gesi matide ilati sumosho ala fleiska moto وبحتير مقرسومو قد كليسكو معايو إلا تيسو موشو على فليس كاموتو وبحتير مقرسومو قد كليسو معايو pache nafsi hayga maahan ahdigeen dhexeliyo haylo bina qonte if kalays ku turaye il kalays ma kargaro abar lays kama pache nafsi hayga maahan ahdigeen dhexeliyo haylo bina qonte هذا اللي باحا ما لو انا ذقينا اي ذورك يا مانكا وانا هايقا اكتيسا سيدا آيات كتالا قومي او تصاي كده عريتا اما انت هذا اللي باحا ما لو انا ذقينا اي ادورك يا مانكا وانا هايقا اكتيسا سيدا ايد قطالان قومي يا اتوساي هديانو ابليسكو ايقا كان بينينين inadi turi waydo egi maayo kulay hati aanu iblaysku iga ka ambinaynin inadi turi waydo egi maayo kulay نفسي هايقا ماهن أحذيقين الدحيليو هايلو من قونت أرنكو مهبيني أررتي هاكو تيقو
سينهايقات كيسن نفسي هايقا ماهن أحديقين الدحيليو هايلوي نقونت داود يالين تاسين كغسو اللابونو هستي أنكوت هاي هستا أنكوت ويكاغد دوني دون أمالينيا هستي هيكال سادو حيسينيسي إن سميري ورتا هيسال ليدي هي هيسال كاركا تيتد فنانو تشاشي ويكو كالدوين هي مرول باحة تشاشي تي ورتين كسلات فنان كي قارسيني مرول با لين لبق شخصي لهيك لابوريباتين لكن تكو دويسو مركا كو دوي مسلا فنانك دعانا سأهودن مرنية هي محمد مدام انا اقول هي استعان شعيل حي يقول لي دو انت هي هسه كلا مايكروفون كدي بي بو قاعده وي وحانو باهني اتكا او بلا موسي انقد روكو مدايو ارنتا مدايو انتا ميلاو شعيلو دروغن مايو اون هلا بين مايو اي رويرن مدايو الا ناموسي مايو انت عسين كغسو لابن نوعدكي تولمونا هاي ان هستاس انت عسين كغسو لابن ما دامو تايفين نادو داير هاي صبودن نعاد قادي ميشيران هاي ساعقة هاس كميدود حي سيست اما هذيك الدرين قاركو سميسا ارتا نبا ليولي او بدكا كي بدك عش هاي هدوكي دشون بولي مركا مرول بطيكو عصب مرول بطيكو لكن مكلا لكن درين كوسا ميسا ميشرتو او عادي كارتا هاتفش ميسا ويشرتا لكن عواقب تدار هيدين الراف انت عسيين كاقصو الله بانو ان محمد هستو هدا ارية دي دي اللحن كيدا هستا سويل بن هستي وروي كدو انتي ما فلايا يو ان المقعيد دي والطابع وارنو حاسكي قودي وعروب تيد هو يدود ادبن السلامية ارية دو حسمي ورالكي احمد حرف هيا ان اريد احمد حرف هي لحقوا الله ونحرست محمد مير حاج الله ونحرست مسكنوا ولا الكسعد بن محمد سعدين يعدك مسكينك داود يا لغه حنتي هيستاس هدى اولي بنك دون هيسي هره محمد نو حاسكي سو قاده Hishod hitelo, tadkuna kuhirtan. Hishod hitelo, tadkuna kuhirtan. Ada hantiyo, awenka wahde ruday. Ada hantiyo, awenka wahde. Hanan quruhlo, indhu kahelar. Tulqad hibelo. Abluhu kudaydaan Hishod hiddelo Dadkuna kuhirtaan Hishod hiddelo Dadkuna kuhirtaan Adahan tiyo Awenka wahdeer Buday adahan tiyo Awenka wahdeer Hammiga tunidiyo Iksiga waayaha Habki dintiyo halki anbiyada Uday adiga haga gardaman Ubal kobsado wanaga hambay Hammiga tunidiyo iksiga waayaha Habki dintiyo halki anbiyada uday adiga haga gardaman ubal kobsado wanaga hambayin
dawadayaal waxaynu ku sii siqaynaa gunti iyo gunaanidkii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. barnaamijka waxay idiin daadihinaysay anigoo Asimir Cabdillaahi Xasan. barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Cabdi Digaale. sidoo kale kamaradahan muuqaalka quruxda badan leh ee isdhaafdhaafaya waxaa idiin hagayay Amin Idris iyo Cabdifataax Ciiltire. injineerka guud ee TV-ga ayaa ku farayaraystay barnaamijka waana Giib Tala Same. barnaamijkana waxaa macsuumi noogu ahaa maxamed dalfanaan. sidoo kale waxa aan goobta ka maqnayn mataantayda ubax axmed xuseen iyo hibaaq saxardiin oon iyagana leeyahay cadowginu noolaada. daawadayaal, xadigahan sii doontaan heesta Dulqaad. haye heesta Dulqaad, erayadeeda iyo laxankeeda. Dulqaad waa heesta magaceeda, erayadu axmed xaraf, laxanku waa aniga iyo codku muusiku axmed uli ibraahim maxamed furle. aad dhammaantooda salaamay. laxanka iyo codkana adiga ayaa isku geystay. heestaas Dulqaad ayaan idin kaga tegi doonaa iyo isu soo noqo dambe oo xiiso leh. halayso Dulqaato. aduu rabbi kugu sade sade miyanka olayaa.
siya kaifay Ubaadi ya reis arfay Adha sharaf koopsade Miyan kuin kiri kara Adha sharaf koopsade Miyan kuin kiri kara Ilay siya kaifay Ubaadi ya reis arfay Adha sharaf koopsade Miyan kuin kiri kara Adha sharaf koopsade Miyan kuin kiri kara Urki yaman kadakto Adhan tumar ka huushe Urki yaman kadakto Adhan tumar ka huushe Miyan, miyan Miyan kuila waya Urki yaman kadakto Adhan tumar ka huushe Urki yaman kadakto Adhan tumar ka huushe Miyan, miyan Miyan kuila waya Sade miyanka amusa Ima sugani ya hilqad Ima alwa'ani ya ilqabad Ora iyerey habo Ada murtikob sade sade miyanka amusa Ubax iya nur hiray Udgoon iya dood baxay Amanta adake Miyan kuirnayin kara Amanta adake Miyan kuirnayin kara Ubax iya nur hiray Udgoon iya dood baxay Amanta adakiye Miyan kuirnayin kara Amanta adakiye Miyan kuirnayin kara Urki yaman kadakto Adhan tumar ka huushe Urki yaman kadakto Adhan tumar ka huushe Miyan, miyan, miyan kuila waya Urki yaman kadakto Adhan tumar ka huushe Urki yaman kadakto Adhan tumar ka huushe Miyan, miyan, miyan kuila waya Miyan, miyan, miyan kuila waya